iyadoo guud ahaanba dalka somalilan ay ka socoto qaadhan ururinta loogu tala galay dadkay abaaruhu saameeyeen munaasibadda siddeed iyo tobanka mey awgeed ayaa waxaa magaalada hargeysa iyo guud ahaanba gobolka maroodijeex maanta ka socota qaadhaan ururintaasi loogu talagalay <laughs> in lagu taakuleeyo dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool somalilan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda hargaysa oo saab t v makarofonka la dhex maray ayaa waxay aragtiyahooda ka dhiibteen siday u arkaan munaasibadda siddeed iyo tobanka mey ee loo beddelay qaadhaan ururinta dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool somalilan bageelowma tirin gabayadaydiie waa taan ka gaabsaday sidoo layga guul helaye warcaawana waxaanugu guntaday gocasha waayeele geerida horteedaani ragi geeladhy gurmaay dagaalaad gaaad halygridahorteednrggeeladhyy gurmaadiyo dagaalaad gashaad hawlka guda taaye gubaabadiina cartiyo gadacan siiraayo inankii golxada dheer lahaa goolku noo dhaliyey waa taa hashii naga gudhnay deeqday gebigeede nin walowba geestaada qabo yaanay gaagixinee dhinaca kale guddoomiyaha gobolka maroodijeex cabdilaahi jibriil buraale ayaa saab t v uga waramay sida ay u socoto howsha qaadhan ururinta munaasibada sideed iyo tobanka mey guud ahaanba gobolka maroodijeex gaar ahaana magaalada caasimadda hargeysa oaki may waa maalina ugu qiimo badan waa maalintii xornimadeenna ama aynu aada iyo aada u qiimeyn jiray una xusi jiray isla markaana aynu kusoo kordhinnay fikirkii madaxweynaha jumhuuriyadda somalilan iyo maskaxdiisii ahayd in aynu taakulo iyo maxaan ku idhahdaaye aynu farnac in aynu aynu garab wadno oo aynu kaga faa'idaysano maalmahan dabaaldega in aynu qaadhaan ururino qaadhaan kaasoo lagu qaban doono halkii ilaahay subxanah watacala ugu talagalay meel wax lagu bixiyo waxa kale oo aan aanu ku wareegeynaa oo aannu kormeeraynaa dhammaan waaxyaha caasimadda imanka waaxdii maxamuud hey baanu taagannahay si wanaagsan bay hawsha uga socotaa khalid fodad ab t v hrgey